shan sano dalka soo xukumeysan saddex bilood baa idin haray dadkani doorasho xor oo xalaal oo dastuurku ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto waxaan laba saddex qodob ka odhan doonaa hadalla soo noqnoqonayay ayaamahanba labada saddex isha u dambeeyey oo ay ku tiraabayeen xubno ka tirsan xukuumadda waqtigeedu soo dhammaan ee talada haysa waxa runtii ay caadaysteen oo ay soo celceliyeen oo ay bulshada dhagahooda runtii ay ku soo celceliyeen hadalla aniga runtii waxba ka jirin oo ku turukuteena oo ay ahayd in ummadda ka xishoodaan oo ereyada noocaas iyagu mas-uuliyiina runtii ay soo mariyaan aan ahayn hadalladii ugu dambeeyey saaka iyo kuwii shalay baa la wada soconay wasaaradda arrimaha guduhu ay ummadda u qaybinaysay hadallada nuxuradooda waxaa ka mid ahaa in horta nimankii xukuumadda ay ku dhacay dayow sharciyeed iyo dayow maamul oo hadalladooda ay wada isdhaaf ay runtii yihiin wuxuun baa ku tusaysaa cidda sharci darrada ku socotaa ee xukun qarqoorshka jecelay inay hadalladooda iyagoo mas-uula noocaa isku weydaartaan waxaa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay dhowr qodob oon doonaya inaan ka jawaabo qodobadaana aanay waxba ka jirin waxaana ka mid a qodobada uu nagu weydiinayay inaan wadno mudaharaad fawdo ah sharci darra ah nabadgelyo darra abuuraya waxa uu sheegay inaan beesha caalamka u sheegno inuu dalku fawdo yahay qasna ka jiro waxa uu sheegay inaan ururada iyo doorashooyinkooda inaan ka soo horjeedno saddexda waxba kama jiraan baalan waa inta kooban ee ka soo qaadanayo waxyaabo badan oo noocaasoo booshaa qabo runtii isdaba dhigay sidaa uu isaguba afkiista ka qirayo waxa uu xaq dastuurku u siiyey muwaadinka inuu dareenkiisa cabiri karo mudaharaad salmiyana samayn karo isagaaba sheegaya wasiir kaa sheegaysu maan wadnaa kaa sharcigaa baan wadnaa kaa dastuurku noo qoray baan wadnaa kaa u dastuurku noo jeedaya baan wadnaa kaa xee qodobka labiyo soddonaad uu noo ogolaaday baan wadnaa ma wadna kaad jeceshahaadu in la wado kaadadu jecesha ee fawdada ah eed leeda fawdaa la wadaadeer ma wadno qodobkaa afkaagaad ka sheegaysaan wadnaa dadkayga aan doonayna inay mudaharaadaan ma wataan hub baaskoolada ma wataan macuusiina ma sitaan burana ma sitaan dhagaxna ma tuurayaan waxaa daliil kugu ataa hore ayuu mudaharaadku usoo dhacay wixaad samayseenna waa tii loogaa in aanay shacabkii mudaharaadayee aanay gaadhina dhagax ku dhufan deerana deere hirdiyiin laakiin idinku aad yagii dib ugu mudaharaadeen waa tii loogaa kaan maanta wadnaana waa kii waxaan leenay mudaharaadkan wadna waa mid sharciya qoraal baan kugu soo gudbinay marka horeen mudaharaadeenay oo ah in lagu ogeysiiyo sidaa xeero fiin u dhigayaan waanaan kuu keenay dadkii kuu keenay waan ka mid ahaa maantana kala bilaabaya waa laguu keenayaa aduu haddaad diidaysa haddaad ogolaanaya in dastuurkaa kaa sarreeya adiga taas iyadu waa qodob beesha caalamka waxaan u sheegnaa dalkaygu nabad yahay dimuqraadi yahay lagu naaloodo barwaaqo uma sheegno taad adigu dalka adduunka u sheegtay ah in dalkaaga ay ka jiraan shacabkaaga aad u kala qaybsoo tidhaahdo qoladaasina ciidan beeleed bay leedahay qoladana waa dadkii sharciga lahaa ee dalka lahaa ee ilaalinayay sida adu afkaaga hore uga tiri annagu waxaan ognahay dalkeenu inuu isku mid yahay ciidan quraatina uu ka jiro adiguna waxaad sheegtay in xisbiyada mucaaradka ay ciidan beeleed haystaan maada dadka sumcadariya fawdo ka gudbinaya mise annaga leh war dimuqraadiyadda ee sharciga ha lagu soo noqdo ayaa dalka wanaaggiisa gudbinaya taana waxaan leeyahay adeer sharciga annaga kaaga taagan dalkana annaga kaa jecel nabadgelyadiisana annaga kaa jecel waxa uu ku raftuu ku soo celceliyaa maxkamaddu go-aan bay soo saa qaraar bay soo saartay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo rag uu tiriyo ay wax u soo xukuntay xeer number 14 2011 meel ay kaga taalo doorasho toosa oo ururadii ma jirto xeerashu ka hadlaya waa qaar qabyo ah aan la dhammaystirin
intuu ku rafanayo waxa ahayd inuu xeerasha sidii u dhameystir lahaayeen ay ka shaqeeyaan, sharciyada ay wixii dhimaa sidii u dhameystir lahaayeen ay ka shaqeeyaan, komishanka sidii soo dhameystir lahaayeen ay ka shaqeeyaan, laakiin inuu ummadda sida caamada ugu celceliyo maxkamaddu waxay soo saartay baan fulinayna. Maxkamaddu waxay soo saartay doorashooyinka dastuuriga ah siday u kala horeeyaan loo qabto. mar quraata afkaaga lagama hayo doorashadii kale waqtigeeda ku dhacaysa. maxaa sababay inaad urur ku cararto ay intaasoo bilood ka harsan yihiin oo aanay ciidamo kugu haysanin oo diiwaangelintoodu ay socoto oo ay shaqadoodu socoto oo aanan mar quraata ka hadal? maxaa kuu diidayna doorashada dastuuriga ka hadasha haddaad shuruucda dalka ilaalinayso 2018 November waqtigeedii iyo sansaanaheedii ma lagu qabanayaa, ma loo diyaar garoobayaa? mar quraata fiiska ma soo baxay? waxaan leeyahay waxba arrafan shan sano dalka soo xukumeysay, saddex bilood baa idin haray. dadkani doorasho xor oo xalaal oo dastuurku ogol yahay waxaan ahayn oo ay aqbalayaan ma jirto. xisbi ahaan waxaan dastuurkaasi ogolayn oo doorasho xor iyo xalaal oon aqbalayna ma jirto. ammaanka iyo ciidamada iyo goodiga iyo hanjabaadda adeer waxaan kuu sheegayna, ciidankuna waa ciidankii Soomaaliland, shacabkiina waa shacabkii Soomaaliland. keligaa malihi dalka, keligaana ma taqaana sharciga. annagu fagaaraan soo fadhiisannay, waanu garnaqsannay shuruucdii dalka ishraaciye wixii sharciye doodi sharcigan qabli baan ku garnaqsannay. intii la galay wada hadalba idinkaa ka kacowati loogaa. labeenta Soomaaliland baa inooga markhaatiya, odayaasha Soomaaliland baa inooga markhaatiya, labada oday ee xeerdejinta inooga markhaatiya. intaaba idinkaa ka kacadeer. ilaa hadda annagu mar walba wax leh waa sharciga hadlanoo. miiska haddaad dood hayso oo dood sharci hayso miiska kaale, kula dhinacaa ha u cararin, kula dhinacaa ha u cararin. shacabka Soomaaliland maanta caamo maaha, waa dad aqoon leh, waa dad wax akhriya, waa dad wax fahamsan, waa dad garanaya arkan. mudaharaadka kaa aad sheegaysay dastuurka ogolaya baan u qabanaynaa. ka kale fowdada haddaad aduu qabanaysa adiga ku taala. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.